kulan waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka telefishinka Somali Cable oo si toos ah kaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Waxaan idinku soo gudbin doonaa warar dhowr oo la xiriira Soomaalida iyo caalamka qadarka wararkanaga uu soconayo. Anigu Cabdul Qadir Umar Cabdulla Fiidka ayaana idin waramaya qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah guddiga qabanqaabada aaska qaran Allah uu naxariistay wasiirkii hore ee arrimaha dastuurka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen waxa ay kaga arrinsadeen samaynta aaska qaran ee lagu wado in maalinimada Birita ah loogu sameeyay magaalada Muqdisho. Allah uu naxariistay wasiir Cabdiraxmaan Xoos Jibriil. Madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa u ambabaxay waddanka isu taga Imaaraadka Carabta kadib martiqaad rasmiya oo uu helay. qabanqaabo ballaaran oo lagu soo dhaweynayo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa laga dareemayaa magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa ka qayb galay xuska maalinta haweenka dunida oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. waxaa kaloo wararkeena ku daawan doontaan warbixin ku saabsan Soomaaliya oo kaalinta afaraad ka gashay 10 dal ee khatarta ugu badan ay wajahaan haweenkooda. qodobadaasi iyo kuwa kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku daawan doontaan wararkeena qadarka uu soconayo haddii Allah uu dalal laga helo. anigu Cabdul Qadir Umar Cabdulla Fiidka ayaan idinla socodsiin doonaa una diyaar garooba gudagalka wararkaasi oo dhammaystiran, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada. madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa u ambabaxay waddanka isu taga Imaaraadka Carabta kadib martiqaad rasmiya oo uu helay, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa Khalid Fantastic. madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa ka ambabaxay madaarka Ciigaan International Airport ee caasimadda magaalada Hargeysa iyagoo safar shaqo ugu ambabaxay dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta kadib martiqaad rasmi ah oo ay ka heleen. haddaba afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa tibaaxay ahmiyadda safarkani uu madaxweyne Biixi ugu ambabaxay dalkaasi. madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxaya waddanka Imaaraadka Carabta kadib martiqaad rasmi ah uu madaxweynuhu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. madaxweynaha iyo wafdigiisa oo socdaalkooda shaqa uu muddo qaadan doono waxa uu safarkani salka ku hayaa xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya waddamada Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo wadaaga xiriir siyaasadeed iyo xiriir ganacsi, isla markaana ay ka dhexeeyaan hawlo horumarineed oo aad u waaweyn. wuxuu safarkani dirdir gelin doonaa xiriirka ganacsi ee xiriirka soo jireenka ay ka dhexeeya labada waddan. insha allahu tacaala wixii warare ee dambe ka soo kordhana waxaanu idinkula soo wadaagi doonaa markaanu gaadhno dalka Imaaraadka Carabta iyo soo noqodkayga oon faahfaahin dheeraad ah siin doono. aad iyo aad baa u mahadsan. dhanka kale afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo telefishinka Somali Cable wax ka weydiiyey bal waxa safarkani madaxweyne Biixi uu ku tagay mar labaad dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu kaga duwan yahay safarkii uu hore ugu tagay. waa runo madaxweynuhu safarkii labaad ugu baxay uu martiqaad rasmi ah ka helo waddanka Imaaraadku ayuu kana ka mid yahay. wuxuu kaga duwan yahay horaan kugu sheego dowladaha Imaaraadka iyo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka dhexeeya xiriir rasmi ah oo ganacsi iyo siyaasad bay isugu jira. waxa uu safarkiina kaga duwan waxaanu la sii dardargelinayaa hawlaha horumarineed iyo siyaasadeed labada dal wadaagaan. maaha markii ugu horreysay madaxweyne Biixi uu ku tago halkaasi safar, laakiin safarkani ayaa noqonaya kiisii labaad. Khalid Yusuf Xasan Fantastic Telefishinka Caalamiga Somali Cable Hargeysa. qabanqaabo ballaaran oo lagu soo dhaweynayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa laga dareemayaa magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland, sida ay ku soo warramayso wariyahayaga Seyne Maxamed Aadan Xaadow oo dhowaan halkaasi gaartay. qabanqaabo xoogan oo ku aadan soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka socotaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa kulan ku wada qaadan doona magaalada Kismaayo, isagoona ra'iisul wasaaraha uu kulamo kala duwan la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada. madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa ka wada hadli doono madmadowga khilaafka lagu sheegay in uu ka dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland, iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada ay ka haystaan jubbooyinka. qaar ka mid ah dadka ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ka hadleen
صدوينتا رئيس الوزراء حكومة الصومالية. رئيس الوزراء وحنا كوس صدويني السلام السلام كالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته صدو ويلكم هذه أتبادل في يدك كوكو باعين وشيء هذا نفرح بدم ما كاسه الرئيس. نكيل له أجمع صدو صدو صدو. أنا ركيل كديبتو عنك صن هاي لما عندك الصومالية هنا الشقاقون يري رهوا إسكندرية إسكندر على عيو يو حيوان ما عاصم. waxaan la sheegayaa in rasuul wasaaruhu uu iimaanayo bari ee markii hore maanta lagu waday waxaan u soo dhaweeynaa 100% ban soo dhaweeynaa rasuul wasaaraha anaga oo ka duuleyna dadka Soomaaliyeed isku xirnaanshigiisa iyo walaalintiisa iyo midnimadiisa aan markasta jecelahay waxaan soo dhaweeynaa 100% waxaan soo dhaweeynayaa aan ilaa iyo maalmahan soo dhaweyn diyaarin isugu jirto iyo maartay qaban qaado u haynay rasuul wasaaraha federaalka Soomaaliya مدانا حسن علي غيره وحان لي هي رئيس الوزراء السودو دلك ودلك هذه وان مرتاي دولة وان تاجر سنة هاي ما شاء الله دولة ودولة دني إن هذا مرتاي إمهاتو شعب كذي أتى ما دور الله هذا شو بهي هذا اللي جسته وحياة وادي هذا نو بهن هاي مركا وحان أرنا أنا جا رئيس الوزراء ها إن السودو وينو إن شعب كذي عم خرج السودو وينو مرتاي وح الله على وحي dowladda deegaan la garab istaagin Soomaalidu waxay ku maamahdaa dal dadkiisa dhista marka Soomaaliweyntan waxaan ugu baaqayaa in dowladda ay garab istaagaan mar walba dowladooda ay la jiraan maartay si aan maartay anagoo hadafkeena wada gaarno dowladda garab taagan laba sano ka hor ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu yimid magaalada Kismaayo iyadoona uu joogi doono maalmo kooban Zainab Xaadow Somali Cable magaalada Kismaayo وهاجاك سكسون غشون أكسن داو ديال قديا قبان قبادا آسكا قران لغو وضو إن لو سمي الله ونعرستي وزير كي أريمها دستور كصوماليا عبد الرحمن حوش جبريل أي مانتا مقالة مقدشة كولان أي كو يشين وحي كاقا أرنسادين غوبتا إيا غورتا مركاسي آسكا قران لو سمي نيو الله ونعرستي عبد الرحمن حوش جبريل وزير كي أريمها دستور كصوماليا وريها يجا محمد عثمان داهية أي أوركاني فافاهينيه guddiga qabanqaabada aaska allah uu naxariistay wasiirkii hore ee arimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ka warbixiyay kulamo ay yeesheen oo ay ugu arinsanayeen u diyaar garowga keenida marxuum Cabdiraxmaan Xoosh iyo sidii magaalada Muqdisho loogu sameyn lahaa aas qaran wasiirka arimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawd ayaa ka warbixiyay kulanka ay yeesheen waxana shir gudoominayay ra'iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada waxa uuna sheegay wasiirka in ay si wanaagsan u diyaariyeen aaska qaran oo loo sameynayo wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil waxaanu joognaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo hadda aan ku soo gabagabeynay shir guddiga qabanqaabada aaska Allah u naxariistay wasiirkii arrimaha dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh shirkaas oo guddigaas oo gudoomiye ka yahay ra'iisul wasaare ku xigeenka oo intii aanu maqalay geeridii naxdinta lahayd ee wasiirka guddigu uu fadhiyay oo shaqeynayay guddiga oo ka kooban wasiirro badan iyo maxaa la yiraahdaa mas-uuliyiin kaleeto waxaa looga hadlay diyaar garowga maaragtay wasiirka meydkiisa oo xamar la keenayo oo dabeedna insha allah halkan lagu aasayo aas qaran loo sameyn doono madaxdu waxay amreen isla markay maqleen geerida wasiirkaba in guddigaani uu kulmo guddigii marka hawshiisa ayuu wataa hawshiisa fiican bay u socotaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa gudoominaya insha allah waxaan rajeynaynaa in wasiirka oo ku dhintay dubay meydkiisa magaalada muqdisho la keeno aas qaran loo sameeyo hawshii u diyaar garowgana aad ayay u socotaa waana dhammaystiran tahay dhan kasta hawshu waa ka dhammaystiran tahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shalay magacaabay guddigan oo ka kooban heer wasiir waxaana gudoomiye loogu dhigay ra'iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed waxaana la filayaa in aaska qaran ay si wanaagsan u diyaariyaan Maxamed Cismaan Somali Cable magaalada Muqdisho markana waa warbixin ku saabsan Soomaaliya oo kaalinta afaraad ka gashay 10 dal ee qatarta ugu badan ay wajahaan haweenkooda
وريها يجا عبد العزيز عبد الله محمد ريالي أيها وربحين سان كويجيا مركلة أيان الردول رجوجية إذا مقلب جبكو أعمد الصوماليات وحا كانت أفراد قلني إلا يتبندل أول آمن سيها إن يين كوا قطرت أقو بدنجلي الدمر كودا حدي أينو كجل قلن لحين إذا انتان وحا دفر بدن مان كودا كسو دعيا تعديدي كفسيق أها إيه حنون جي قلوبتا دديوغ الدنيدا إيه أمد الصوماليات كواسيو انتو دبادن كدعي قبالة دالك الصوماليا وحين يسوو جلين كفسيو دلال إيه وليبا تعديك لأولغلاك عيدومر الصوماليات وآن وحبا قلبسن تدباد كاني وحا كودح أستيسن مالين آد وغاليا هو يوينك الصوماليات وانا سديد مارس وآه مالين كالندرك وصنطن مالين تعالميك آي هوينك الدنكا تاسيو اي ادبار ديان سند والبا مركز لقارو دو مركز صوماليادنا مرنكا مرن جدقان ان اي شيقان تعدية ده هايستا اي وليبا عباشاكو آدن ان وحلقا غبتو وحاسوبتا مالماان تعدية ده كدنكا وينكا وحاسوبتا كفتكا افدوبكا ايو تعدية ده قبلها لوقي سنايو ساكي هالكوديكي ان كودا واغني وقدومي بسمن ان نلجوكتي وقدوميها قبل كان نلجوكي وحوها هوي الله صاحيب hooyo la saaxiib ubadkaaga hooyadan halkan hadda joogta markay guru ku noqoto waa inay wareysato xaruurta waxaan jeclaan lahaa marka degmada iimaaneysaan xataa dad way ciidada uga soo tagto gacanta u soo qabo horay barxadana noogu ciyaareen intuu baalka naga cunila waayo xaruntan waxa loogu talagalay in lagu barbaariyo lagu badbaadiyo ubadka ma aha inay xirnaato marka hooyo kaliga ay maanin keen ubadka intaad adigu dalku u shaqaynaysid asnaha ciyaar sidaad arkaysaan san waxa soo batay in loo geysto tacdiyo kala duwan ee ilmaha yaryarka ah iyo afduub haddana dhalinyarada loo adeegsado falalka xunxun oo dhibaatada ku ah dowladnimada marka waxaan rajaynaa dhalinyarada inay u feejignaadaan inay dalkan ayaga leeyihiin 13 dhalinyaro ah ayaa ka soo bixisay dhibka dalkan eeti inaad noqotaan marka dhalinyaro isku duuban u adeega dalka iyo dadkaba u badnaada waalidiintiina hooyada dhibaatada kugu soo korisay ee ka soo saartay iskuulka ka soo saartay jaamacadda dhibka ay kula soo martay iyadoo og inay kugu faraxdo maanta ay rarto inaadan dhibaato aadan ku geynin hooyadaada inaad ka farxisid saacad walba warbixintan laga sameeyay sanadkan wadamada khatarta badan ka soo wajahda dumarka ayaa waxaa kaalinta koobaad ka galay sida caadada ahayd dalka Hindiya oo la rumaysan yahay inuu yahay wadanka tacadiyada ugu badan ay kala kulmaan dumarka sida kufsiga, jirdil, hanjabaad iyo weliba sidoo kale adoonsi labaad waxaa galay dalka Afghanistan oo ah wadan Islaam ah saddexaadna Syria oo ah wadan Muslim ah afraad waxaa galay Soomaaliya oo la aaminsan yahay in tacadiyada dumarka loo geysto ayana qayb ay ka tahay shan Sacuudiga oo ka mid ah wadamada hormuudku waa Islaamka lix waddanka Pakistan oo isna ah waddan kale oo Muslim ah toddobo DR Congo 8 Yemen ayaa soo gashay 9 Nigeria 10 waxaa ka soo muuqday Mareykanka oo ka mid ah wadamada arrimaha bini'aadanimada ka hadla awood badanna isbidoo dhaqaale leh taasi oo dad fara badan ay la yaabin yihiin marka laga soo tago 3 ka mid ah wadamada lagu waxyeeleeyo dumarka khatarta badan ay ka soo gaarto 7 kale waa Muslim taasi oo marka la rabaxsho ku ah dunida Muslimka marka kuwii dumiyay baa daydkan noo fadhiya kuwiina kala didiyay baa daydkan noo fadhiya kuwiina wada dooxay baa daydkan noo fadhiya damiir xumayaal ayaa daydkan noo fadhiya kuwaan u danqeyn ayaa daydkan noo fadhiya kuwaan wax dareemin baa daydkan noo fadhiya dulaaliin iyo malaaliin ayaa daydkan noo fadhiya madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa ka qayb galay xuska maalinta haweenka dunida oo lagu qabtay saakay magaalada Hargeysa wariyahayaga magaaladaasi Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA ayaa ka soo warramay ayaday maalinta shalay uu ku beegnay 8 bisha Maarj oo maalinta duwayn uu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ah ee haweenaha dunida ayaa waxa weli ka sii socda deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliland dabaaldeg fantasy sidoo kale gaadhay ciyaar qaybo badan oo ka mid ah haweenku ku weynaynayaan xuska maalintooda kumanaan ka mid ah haweenka Hargeysa ku dhaqan qaybo badan oo ka mid ah ayaa xil hore oo saaka lagu arkay sharciyada magaalada kuwaas oo sita boorar iyo sidoo kale halku dhigay kale oo ay ku weynaynayaan xuska maalinta haweenka dunida kuwaas oo ku xaq u soconayay isla markaana markii dambe isugu soo biyay
shubtay halkan waa hoteelka Mansour ee jahada dhanka Wuqooyi ee magaalada Hargeysa halkaas oo kooxda Bamboyd ay ku tumayeen heesa kala duwan oo ay kala qayb qaadanayeen farxadda maanta ee haweenka haweenka ayaa dhankooda jeebtay jaanta isla helay kuwaas oo gabay iyo sidoo kale buraanbur isla goobta ka tabinayay الله يودريك الجنة دولة نبعان دولة نبعان الله أكبر الله أكبر وحسن مدن إن دنكا قال الفنانين إي أبوانو قوم تاكو سبنا أي دنكو دا تبنيين هسان نحيدي دا عسكا مالين تن يسيدو قال الدور كان للمامي كرين إي أوينكو كي تنول شقويس بدن ودوني دا كجرا waxaanta kadib halka ka hadlay Shiluul Aadan Geedi oo kamid ah saraakiisha wasaaradda shaqo gelinta arimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Sharmaaka Geel ee gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda iyo sidoo kale Dr. Azza Adna Aadan Ismaaciil oo kamid ah hormuudkii labeenta haweenaha Soomaaliland iyo xubno ku hadlay ururka haweenka qarankeena ee Soomaaliland kuwaas oo dhamaantood ku noqday ahmiyadda maanta u leedahay haweenaha dunida gaar ahaan Soomaaliland adoon weynaha oo dhan la xuso ku sagaal boqol shan iyo sagaashan ayaa caasimada Chinese-ka ee la yaalo Beijing ayaa declaration lagu gaaray in maalintaasi haweenka la xuso taasoo ay saxeexeen boqol iyo siddeetan iyo sagaal dowladood oo adduunka ka tirsan aabbahay wax siisaa oo inamaday wax siisaa waxaa laga yaabaa inaanay iyadii hablaheeda waxba ugu soo hadhin inta badan laakiin waxay qayb weyn ka siiyaan waxa ay gacanta ku hayaan bixii hawsha kulligaas rasmiyeed waxaan hogaamiyay adduunyada dusheeda qofku weynaya oo ka qiimo badan hooyadaan jiro ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo weynaynaya kaalinta hooyada ayaa dadka dunida ku nool hiisina ugu dheereeyay waa inay janno galaan waxay intaa kadib u mahadcelisay ka qaybgalayaashii munaasabadda iyo sidoo kale haweenaha Soomaaliland oo ay kulmayeen shaqaalaha ka howlgala wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada ee dhankooda soo agaasimay yegilalada munaasabadan bilicdaasan ee maanta lagu dabaaldegayay maalinta haweenka marwahinda Jaamac Xirsigaani wasiirka shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland waxaan u hambalyeynayaa dhammaan haweenaha adduunka oo hormuud ka yihiin hablaha reer Soomaaliland waxaan u hambalyeynayaa haweenka dowladaha aynu jaartanahay saaxiibadeena Djibouti iyo Ethiopia waxaan leeyahay sanada sanadeeda dhammaan haweenweynu waa ku gaareen barwaaqo iyo bashbash qofna maal mareen ee qof waliba berrituun buu iman lahaa dabadeedna wuu istaag ilaa uu odhan la'aanaa kandayda oo musharaxa mar weyn waxaan idin kula dardaarmayaa codka waxaa loo maraa cadaabo korkood wax weeyaan waa laga ololeeyaa hooyada iyo aabbaha waa inaad u sheegtaa inaad sharaxan tahay oo aanay codka in aad eertaasiin gudaanadkan waxa munaasabadda si rasmi ah u soo abmeeray madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Shire Saylici isaguna hambalyo u diray haweenaha Soomaaliland samaga ka gudbo waxaan hambalyo diraydaa dhammaan haweenaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah maanta maalin maalmaha adduunka loo asteeyay in la isxasuusiyo qiimaha iyo qaayaha ay haweenka adduunka ugu fadhiyaan qaramada adduunka ka Soomaaliland ahaan isku sheegi mayno qiimaha ay haweenka Soomaaliland ugu fadhiyeen qaranka Soomaaliland ilaa dib u heshiisiintiisii ilaa dib u dhiskiisii ilaa maanta dal dimuqraadiyada ay dhugaanay halkay kaga soo jireen isku sheegi mayno waa mid aad u dhahay labadii masdaxda allaah maanta hambalyo hambalyo sanadkaas sanadkiisa ilaahay guul iyo gobolnimo la indhow gaarsiiyo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga Somali Cable Hargeysa Allahu naxariistay waxa magaalada Boosaaso lagu aasay Sultan Bashir Muuse Conte oo maalinnimadii shalay tahay dil loogu geystay gudaha magaaladaasi wariyaha magaalada Boosaaso Cabdi Axiis Daacad oo ka qayb galay aaska suldaanka ayaa warbixintan inoo soo diray
allah oo naxariistay waxaa maanta magaalada boosaaso lagu aasay suldaan bashiir muuse koonte oo shalay geeriyooday kadib markii nin ku hubaysan biskulad uu ku dhex tagtay gudaha masaajid ku yaalla xaafadda laanta hawada ee magaalada boosaaso. mas-uuliyiin ka tirsan dowlad galeedka puntland ayaa ka qayb galay aaska marxuunka, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda puntland maxamed cabdi cusmaan manjiino isimo iyo culimaaudiin. marxuunka ayaa lagu tukaday salaadii janaasada, iyadoo intaasi kadib madaxdii ka qayb gashay aaska ay alla ugu baryeen inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo marxuun suldaan bashiir muuse koonte. ilaahu mansil khayr deji, ilaahu marti bay kuu yihiin, axad marti loo noqdana ilaahu adaa ugu khayroon, ilaahu waa kuu nimi, ilaahu annaga u shafeeca dalbayno, ilaahu naga aqbal shafeecada, ilaahu naga aqbal shafeecada, ilaahu u naxariiso, ilaahu raalli ka noqo, ilaahu annagana nooga daba naxariiso. waa dhimanaynaaye kulligeen waa tegaynaa, ilaahu nooga daba naxariiso. wasala allahuma calaa maxamed wacalaa alihi wasaxbi. naciim muqiima iyo janno iyo xariir iyo sundus iyo istabriq iyo xuurancayn iyo aanhaar iyo webiyo iyo nimco aan go-ayn ayay dhex mushaaxayaan. ninna wuxuu ku jiraa samuum wa xamiin wa qasiin wa islaaq wa shajarata saquum, nin walba gogaaga naar uga baq. halkaas maanta waa ujeeda maantakaas labadii qafre ugu horreeyay la dhigay, xaadir baan ahaa, iminkana meel la dhigo ma leh. annagana waa dul joognaa inteennaasu, sida loo kala horreyn doono ma naqaan. ugu horeyn waxaan leeyahay marxuumka suldaanka dhintay iyo marxuumka kaleba allah u naxariisto, hala la caafiyo suldaanka ugu horeeyo, in kulligeen aan cafiyo saamax nidhaahno aan saamaxno waa muhim jiddan. dadka ay wax ka dhexeeyeenna sidoo kale waxaa kaloo aad aan u dardaarmayaa in la ogaado qof walowba markuu ruuxu dhimanayo malagaa u yimaado wuxuu istaagaa araggu meeshu gaaro madalbasar, malaa'igtii qaadaysay oo la jirtay malakul mowtkana waa la socdaan. hadduu ninkaa ruuxu mu'min yahay si fudud baa ilaahay ruuxda uga qaada, sida axaadiista ku soo arooraysa oo waxa weeye wanaasicaati qarq wanaashtaati nashta, si fudud marka waxa weeye waa ilaahay baa subxaanahu watacaala u fududeeya. sayidina wa nabiyina maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto walaalkeen suldaan bashiir muuse iyo walaalkeen kaleeto aan aasnay. ilaahay subxaanahu watacaala ha geeyo jannatul firdows alacalaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana sabrigii imaan allaha ka siiyo, isagana qabriga allaha u waasiciyo. waxa weeye si guud baan u dareynaa tacsida, isma badan baana soo wakiishay kuwa dalka jooga iyo kuwa dabadda jooga. waxa weeye baa iman waayey xaalada jira dartood iyo safarka ku dheeraaday. marka guud ahaan ismada puntland iyo kuwa soomaaliya waxay dirayaan tacsi, ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. allahi sala allahu calayhi wasalam. alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. ilaahay qabriga ha u nuuro, rowda min riyaadi aljanna allah uga dhigo, su-aasha allah u fududeeyo. ilaahay waxaan ka baryaynaa xasanaadkiisa miisaanka ha ugu cusleeyo, kitaabkiisa ilaahay mididkaa ka siiyo. alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. isimadaas oo dhan waxay ka tacsiyeynayaan geeridii xanuunka badnayd oo ku timi walaalkeen suldaan bashiir, iyaguna waa annaguna waa uga tacsiyeynaynaa. waxaan leenahay innaa lillaahi waa innaa ilaahi raajicuun. waxaan leenahay innaa lillaahi waa innaa lillaahi raajicuun. waxaan tacsi tiiraan yeele u gudbinayaa anoo ku hadlaya magaca dowladda. marka ugu horreysa isimadii saaxiibadiisahaa, kuwa jooga, kuwa maqan, meel kastay joogaan, raggii saaxiibadiisahaa ayaan waxaan u dirayaa tacsi gaar ahaaneed. waxaan tacsi taa la mida u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii kaleeto oo ka geeriyooday. waxaan leenahay ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo, ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo. isagana waxaan leenahay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabriga u qaboojo. allah u naxariiso suldaan bashiir muuse koonte ayaa u geeriyooday dhaawac daran oo ka soo gaaray madaxa kadib markii nin ku hubaysan biskulad uu ku dhex toogtay masjidka mubaarak ee magaalada boosaaso xilli lagu guda jiray khudbadii salaada jimcaha. cabdicasiis daacad, somali cable, boosaaso. hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka telefishinka somali cable. markaana waa wararkii britain xubintii kick off iyo weliba wariyahayaga saalim salaad dhoore.
أيوب حسن أو تضب يتبن جرأها أيا مالنتي قميستا وحا لغود لي حافظة ويست كينغستون أو كاترسن قلبتك مقالة لندن عيدا مدى بوليسكا إن مقالة لندن أيا وحا إيشيغين إن لغسو وعي لانفري بالاس لبادي إيشن يتبن دقيقو إدهور نمو إن مقالة لندن وحا إيشيغين مركي أي قوب تاسيسو غارين دا وعيو علوس إن أو حبتك أيوب حسن أو كموغذي تاسينا أي كانت إن دربديب لغول عرارو هوسبيتالك لكن سي مدير كديب أو داوعيا دا سيدرتو دا أو غيريو دي أصحاب تريرتا قبر كميدا هو لغو مقعابو آمين أوسمان أيا وحا أي شيكتي إن أيوب أو جعلا إن أو نغضو قرين إسلاماركا سنو أها ويل إريا دا أو كل هدلي أو أها إريا آد أو ناكسن آد آدنا بلشادة لحدو دا قيمة وين كلها سيدو كالهو يدي سراد آذان او يدان وريسي لالاي شاي ايا وحا اي شاكتي ويل كيدونو وها ويل ارون اسلاماركاسينا مرولي با او اي لهادا شو او ديبعسن جيري دا كتميد ايوب حسن او تضب ايا تبنجرا ايا وحا اي كاليجيسا الا ايو سيديت قفود او ستيمان كاني او كليا لغو ديلي مقالة دا لندن اي ودن كان انجريسكا مانتو سبدي ايا وحا لفيلا يا ان ايدا مادا بوليسكا ويلشان ايا تبنجرا واي مركاس اوسو قبتين لسو سارو محكمة كتالا حافظة ويست منستر اي قدها مقالة لندن سيدو كالعيدة مادا بوليسكا ايا وحا اي سيداين تضب اي تبنجر اي سيداد اي تبنجر اي شاقين ان اي كواين ان اي مركاس اي كميد اهاين قلوين كي فالك اوغيستي اما الدلك ايوب حسن او تضب اي تبنجر اها wasaaradda arimaha gudaha ee waddankan ingiriiska ayaa waxa ay soo gudbiyeen dhibaatooyinka ka taagan qaybo badan oo ka mid ah waddankan ingiriiska wasaaradda ayaa waxa ay sheegeen in kufsiga uu sii badanayo isla markaana ilaa haatan ay dhaceen 488 kufsi oo markaasii dadka sameeyay qaar badan oo ka mid ah gacanta lagu hayo sidoo kale wasaaradda arimaha gudaha ayaa waxa ay sheegeen in isku day dadki isku dayay in ay wax dilaan ay gaarayaan 3300 iyo konton iyo koob qofood toognimada ayaa waxaad moodaa in ay waddanka ay ku sii kordhayso ilaa haatan 18500 iyo konton iyo 6 guryo ayaa waxaa la isku dayay in la dhaco sidoo kale dadka lagu sameeyay dhaawaca ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo sanadkii aanu soo dhaafnay 19706 oo isku jira dhaawacyo kala duwan maalinta shalay ayaa gabi ahaan caalamka waxaa laga xusay maalinta haweenka wadamo badan oo caalamka ah haweenka ku nool ayaa waxa ay ku andacoonayaan in xaqooda aysan helin isla markaana dhibaatooyinka lagu hayo haweenka caalamka in ay aad iyo aad ay u sii kordhayso waxay aad iyo aad ay kaga cabanayaan ragga meel walba ee caalamka ay markaas ay ku nool yihiin muddooyinkii dambe ayaa waxaad moodaa inay isa soo tarayso dhibaatooyinka lagu hayo haweenka ku nool caalamka kufsiga iyo waxyaabo badan dood cilmiyeed ka dhacday magaalada London habeenkii xalay ayaa waxa laga hadlayay sababaha keentay in hablaha Soomaaliyeed la kufsado isla markaana haatan aad moodo in ay mar waliba saxaafaduhu aad iyo aad ay kaga hadlaan laakiin su'aashu waxa ay tahay arintani hore ma u jirtay mise laakiinse waxa cad in arinta kufsiga ay weligeed ba ay ka jirtay dhulweynaha Soomaaliyeed laakiinse tan aad moodo laakiin sahaatan in la ogaado inay fududa maadaama arinta keentay in haatan sida fudud lagu ogaado ayaa waxa ay tahay iyadoo dadka inta badan kaamirooyinka mobayladu ay gacanta ay ku wataan isla markaana aaladda internetku wararka si fudud la iskugu soo gudbin karo waddanka Lubnaan oo ka mid ah wadamada bariga dhexe ayaa labadii haween ee ugu horeeyay waxay noqdeen baaladyo ciidamada cirka labadan gabdhoodo da'doodu ay tahay 27 iyo 26 ayaa waxay noqdeen haweenkii ugu horeeyay ee waddanka Lubnaan isla markaana wada diyaaradaha dagaalka ee noocyadooda kala duwan labadan gabdhood ayaa waxa ay sheegeen in ay aragtidooda ay tahay inay difaacaan dhulkooda hooyo
arintan ayaa markaasii waxa ay diile ay gelinaysa haween badan oo ku nool caalamka oo iyagaba jecel inay mar uun ay noqdaan pilot siiba ciidamada cirka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa soo food saaray culays cusub kadib markii dhalashada ay ka qaadeen gabadha lagu magacaabo Shamima Begum oo horey u gashay waddanka Syria iyadoo markaasi ku biirtay qolooyinka xagjirka. Shamima Begum, wiil yar oo ay dhashay, ayaa waxa ay saxaafadda ay soo bandhigeen isla markaasina aanan la hubinin in uu wiilkeedii yaraa u geeriyooday. Xaalad macluul iyo dhibaato tada ay markaasi ay ku nooleed waa kaamka ay ku nooleed oo ku yaala waddanka Turkiga xuduudka uu la leeyahay waddanka Syria ayaa keentay in wiilkeeda yar uu geeriyoodo. Siyaasiyiin badan oo ku nool waddankan Britain ayaa arintani waxa ay ku eedeenayaan wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain. Dhowr dukaan oo ka mid ah dukaamada ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay go'aan ay ku gaareen qaar ka mid ah in ay joojiyaan iibinta ay markaasi iibinayaan midiyada. Maanta ayaa dukaanka weyn ee lagu magacaabo Asda waxa ay shaaca ka qaadeen laga bilaabo 1 bisha Abriil dukaankaasi aanan lagu iibin doonin midiyada. Dukaankan Asda oo ku yaala qaybo badan oo waddankan Ingiriiska isla markaasina ka mid ah dukaamada ay dadka ay aad ay wax kaga iibsadaan ayaa go'aankaadan waxa ay ku gaareen kadib markii dilalka ay ku sii bateen siiba dhanka midiyada gabi ahaan waddankan Ingiriiska. Duchess of Sussex Meghan ayaa maalintii shalay waxa ay sheegtay inay aad ugu faraxsanaan lahayd haddii ay dhasho gabar, in gabadheedana ay noqoto gabdhaha u dooda gabdhaha caalamka. Meghan oo dhalashadeedu tahay Mareykan isla markaasina uu qabo wiilka ugu yar ee Prince Diana Harry ayaa haatan waxay u dooda haweenka caalamka. Maalintii shalay, maadaama ay ahayd 8 bisha Maarso, ayaa waxa ay sheegtay in haweenka caalamka ay midooban isla markaasina ay ka midooban dhibaatooyinka ku haysta caalamka. Wararkeenii sitimaankan horaantiisii oo aan kaga hadalnay bedelitaanka British passport-ka ayaad waxaad moodaa in dad badan ay markaas ay la soo xiriireen telefishinka iyagoo markaasi doonaya inay arintaasi inay wax ay ka sii ogaadaan. Wararkeenii hore ayaa waxa sheegayay in maalintii Jimcada aynu soo dhaafnay ay ahayd deadline ama waqti loo xadiday dadka baasaboorradoodu ay markaas ay ka dhiman tahay oo keliya 6 bilood ilaa iyo 9 bilood. Dadkaas oo markaas doonaya in ay safaray u tagaan qaybo badan oo caalamka siiba qaaradan Yurub, maadaama waddankan Ingiriiska uu ka baxayo ururka midoobay ee qaaradda Yurub, ayaa dowladda waddankan Ingiriiska waxay ugu baaqday dadka baasaboorradoodu ay markaas ay dhici doonaan muddada 9 bilood gudahooda inaysan u suurtageli doonin in ay viisooyin ay ka qaataan safaaradaha qaaradda Yurub iyo qaar badan oo ka mid ah caalamka. Sidoo kale, baasaboorkani ayaa waxaa la bedeli doona xilliga autumnka ama bisha October dabayaaqadeeda ee sanadkani 2019. British passport-ka cusub oo kalarkiisa aad u jeedaan oo buluuga ah ayaa qiimihiisa la kordhin doonaa iyadoo markaasi lagu dari doono qiimaha tan la dhiibo 2,500 oo lacagta waddankan Britain. Qiimihiisa markaasi waxa uu noqonayaa 85 oo keliya. Sidoo kale, qofka marka uu doonayo in uu ka iibsado online-ka waxa uu qiimihiisa uu yahay 75.50 oo lacagta waddankan Britain. Caruurta ayaa haatan baasaboorradooda waxaa lagu iibiyaa 46 ama loogu cusboonaysii aan iraahde 46 oo lacagta waddankan, waxaana la gaarsiin doonaa 58.50. Haddii aad markaas caruurta aad doonayso online in aad British passport-ka aad uga dalabto, ayaa qiimihiisa waxa uu yahay 49 oo keliya. Atana waa hubinteeni kick-off ee ciyaaraha iyo isboortiga
عياره دو حي سبضان او كميدا عياره بريميشيب كاي ودن كان انجريسكا ايا وحا لفلايا اني كدا عن غروما دا كالدوان اي ودن كان انجريسكا كوح دا كريستال بالاس ايا وحا يكو ادن تهي برايتون كوح دا كاديف ايا وحا يكو بحيان كوح دا ويستهم يونيتد سدو كلا كوح دا هاسفيل ايا وحا يكو بحيان كوح دا بونيموث هالكا كوح دا لستر يكو ادن يهين كوح دا فولم نيوكاستل يونيتد ايا ايغانا وحا يكو ادن يهين كوح دا ايفرتون هالكا كوح دا ساوثامبتون اي مركز اي كوبي دونان كوحدة توتنهام عيارتا او دنبيسا ايا وحا اي تهي عيارتا دحمري دون تا كوحدة مانشستر سيتي اي كوحدة واتفورد مالنتا بريتو احد ايا وحا لفيل ايا اني عيارة كلا او بريمي شيبك اي كدعان ودن كان انجريسكا ليفربول ايا وحا ايكو ادينيهين كوحدة بانلي هالكا كوحدة جلسي اي كوبي دونان كوحدة وولف عيارتا او حي سهب بدن اي مالنتا بريتا دعي دون تا ايا وحا اي تهي عيارتا كدعي دون تا غرونكا إمراتيس عيارتاس ايا وحا اي دحمري دون تا كوحها أرسنال يكوحها مانشستر يونايتد وسالم سلاة دوري وراركي ودن كان غريت بريتان يحبين تيني كيكوف يعيارها يسبورتيغا تلفشنكا سومالي كيبول باريغا مغالا دا لندن اي ودن كان بريتان وراركان بريتان يكوب عالمكا وحافظو دي شركة دا ترافلكا سليم ترافل ان توريزم هادي اد مركاسي دونيسو ان اد تكتو سفرادا كالدوان اي لو يقانو باقج كا مرولي باس سليم ترافل وحا يكوغسو دوينيان قعم فران. We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208-077-4718. Salim Travel and Tourism. وهاجك داود يال جب جبدي وراركينا ونسلسو قارني كهر انت انا نكبحن بلاينو اجنا وراركا كلاي عالم كاي كجرا وراركينا ما انت ورقرالو كسو بحاي حفيزكا ريز الوزارة دالكا ايتوبيا دكتر ابي احمد ايال لوغو همبليهي وزير كاريمه ديبادة ايتوبيا مستر جابينيو كاسي او دوان لو مقعابي اقاسمها قود اي حفيزكا قرمدا ميدوباي اي كل يدهاي مقالدا نيروبي حوك اياها قود اي قرمدا ميدوباي مستر انتينيو ايا وزير كاريمه ديبادة ايتوبيا مستر جابينيو ومقعابي ان حفيزكا جمعية دا قرومها كده حيسا اي نيروبي اقاسم قود او كنقضو رئيس الوزارة ايتوبيا دكتر ابي احمد ايا شيغي ان مستر جابينيو او يهاي شخص قبرد ايا ولي بواي ارقنما بضان لها اسلامار كاسينا او كسو بحي كرا يوشق دا الله ادمدي مستر جابينيو ايا مدلباتان سناء حلال كالدوان كسو قبتاي دا الكيس ايتوبيا وحنا رئيس الوزارة ايتوبيا او كو اماني ان او يهاي شخص وحبادان كي يقانا مامول كي يوليبا النظام كدولد نمو او او مركاسي ميلك لدوان كغسو شقيي وحا او حسي ان دور مغدا او كلها اسبدل كي يدبو هبينتا حولها سياسة دا اريمها ديباد اي وزارة دا قابل سن غار اهان ديبو سوعلين تحريركا اي ودا شقين تا دولد دا ايتوبيا ودامادا قبل كجيسكا افريكا او دنبانتينا سورا او قادي ديح قعمه دول مري هودا السراء اي حارون كو تالا ميل او دو عاسمة دبيوم يانجي ايا موجين ايا ان كوريا دا وقوي اي سو دياري نيسو ان اي تيجابي سو قانتالا اما با اي هودا السراء او ديرتو سترلايت واركان ايا كو سو بيغ ميا مالما ان كدي مركيل اي لبا حرومات او علم باريس اه او مريكان كو يالا اي شيغين ان مركاسي دالكاسي او ديب او ديسا يو غوبا قانتالا دا لغردو كوريا دا وخويا ايا او موقاتا اناي سميسان اي سو قانتال اي مستقبالكا دو تجابين دونتو سيدا اي تلماما يان قبرادا هوبكا اي مرايكنكا داقاقيا بالاران ايا كاسوعدا حارونتا قانتالا دا لغو تجابيو او كوتا لاميل او دو عاسما دا بيوم يانجي غواري حمول اه ايا لا اركي ايجا او غلا ايا كان بحا يا حارون تاسي او سيدا خوري لوغا برتايبا كدigan ان كوريا دا وقوي اي مركاسي غوب تاسي جينيسو قانتال سي اي او قانتو سيدا كو عاد سوريادا لباهي اي حكومة دا بيوم يانجا ايا ديب او ديستاي غوب تا مركاسي اي كري دي جيرتاي قانتالا دا وحانا سورا غال اه ان اي حد سيب بوحدا او شاقايسو خبرادا قار ايا ايجونا كدو دايا ان كوريا دا وقوي اي هوالا سارة او ديري ربطو دايا حق عماد او آنان تجابين ربين قانتال بالسي تا حتا وحا اي ميل كدع مركاسي كون نقون اي ساب بيرادين بلان قاد يدي او كيم جون اون او سميي مدحوينها دال كمرايكن كد دونال ترام دايا حق عماد اي هوالا او ديرتو كوريا دا وقوي ايا سيدو كلا عقبات هور له كون نقون كرا ودا حدال لدا او دحيا mareekanka iyo kooriyada wqooyi sida horay u dhacdayba gudahaana daawadayaal qodobkaasi ayaa u dambeeyay wararkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable anigoo saaxiibkiin Cabdul Qadir Umar Abdulla Fiid ka yana wararkii idin la socodsiinayo waxa sanaga xusuusa in dhamaan qodobadii ku baxay warkeena aad dib kaga heli kartaan bogga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook YouTube ka Twitter ka iyo waliba boggeena online ka website ka oo ah somalicable.tv tan inta ku kulmi doono warkankan xigase waad ku mahadsantihiin daawashadina ee sidaas iyo nabadgalyo